ninka maayirka ahay wuxuu istaagay oo u eeg yahay nin maamul goboleed qaatay hadii kursiga ina ciidin dhaltooyo noqday dekedda afrika ugu weyn ee soomaaliland dhaltooyo noqon mayso waa wasiirka gaadiidku warqad soo qoray oo ay halkan aan ku hayno oo inta madaxda ah ee gobolka saaxil oo dhan la gaarsiyay hadii aan wax laga qabanin imanka wax la laa waxa goday laasaanood dibarbarina miya goday marku ninkii aan cindaba amar ka qaadanayn dawladdana waxaan leen arinka haddii ay soo faragelin waxay ku sii socod doontaa meel ka khatarsan oo waxba laga qaban karin oo la kala sheegto dalka iyo tallaabada iyo waddada iyo daaqa iyo biyaha iyo ganacsigaba madax dhaqameed odayaal iyo waxgarad kulan warbaahineed ku qabtay magaalada burco ayaa ka hadlay baabuur bas ah oo ay leedahay shirkadda rayaan logistic and transportation oo ku gubtay magaalada berbera madax dhaqameedkan iyo odayaashan ayaa ku eedeeyey maayarka magaalada berbera inuu shaqadii ka joojiyey shirkadda rayaan logistics and transportation waxaanay fariin baaqah u direen xukuumadda soomaaliland oo ay ku baaqeen in ay si degdeg ah arrintan u soo farageliso haddaanu nahay odayaasha gobolka togdheer arrin ku saabsan berbera ka dhacday oo ku saabsan kambani la yahdo rayaan oo muddo dheer ka shaqaynaysay magaalada berbera gobollada kalena ka shaqaysa oo qaabilsan logistikada iyo isgaarsiinta oo dhiibi weel iyo hay-adaha caalamiga ahba la shaqaysay UN kaba in shirkadda ama kambaniga lagu hayo dhibaato saxnayn laakiin haddana markii maayarkii iyo wixii ficilkiisii aanu u adkaysan weynay waxay noqotay khasabda in arrintii laga hadlo oo arrintii ay soo noqnoqotay oo istaagi weyday laba saddex goorna aanu ka hor fadhiisano maayarka kala hadalnay arrintaa inuu kambaniga faraha ka qaado iska daayo may arrintii ismay taagin halkii bay kasii socotay waxaa ogtihiin wiigan u dambeeyey dekedda afkeeda lagu gubay gaadhi basa oo kii ay lahayd kambanigu lahaa ah oo ku shufbeelay booliiska baadhaya oo anagu baadhistaa ka hor dhici mayno imika odhan madihiin ciddaa iyo ciddaa laakiin waxaanu tirsanaynaa in dhibaato badan oo kala dandambaysay ay shirkadda iyo kambaniga haysato oo la dabagalay oo ay soo baxeen warqado kala dandambeeyo maayarka ka soo baxay oo loo diidan yahay ilaa iminkadan ay loo diidan yahay inay ka tartanto oo shirkadii kale la tartanto oo tartankii laga joojiyey aanan cid kale arrintaa xumaanteeda dusha ka saaraynin maayarka mooyaane inaanu ergooyin kale oo kala duwan oo dambe dhignay oo iska dabageynay oo ah wasiirka gaadiidku warqad soo qoray oo ay halkan aanu ku hayno oo inta madaxda ah ee gobolka saaxil oo dhan la gaarsiiyey ilaa maareeyaha dekedaha la gaarsiiyey arrintaa lagaga hadlayo oo la leeyahay hatartanta shikadaasiyo tartankaa ku dar in warqad waxaanu haynaa oo aanu ognahay iminka warqad xafiiska maayar ka soo baxday oo ka dambaysay oo uu tartankaa ugu diidan yahay oo uu dhiibi weel ku socodsiiyey inaan shirkaddaa tartankii laga reebo arrintaasi waa arrin dee aan wanaagsanayn oo aanin dhexdeenna ku wacnayn somalilan aan ku wanaagsanayn dadka wada oolka aan dhexdooda ku wanaagsanayn aan ku wanaagsanayn deegaanka iyo wax wada laayhashii aan ku wacnayn waxaanu leenahay haddii nin meel hayaa uu wuxuu doono isagu ku dhaqaaqo waxay noqonaysaa in meeshii nin waliba meeshuu taaganyahay wax khaldan ka sameeyo dad badan oo kaloo khaldani soo baxaan waxaanu leenahay dowladda u sheeganaya madaxweynaha u sheegaynaa arrintan wax laga qabto arrinka ka dhacay berbera oo ah arrin baa amishtari ah oo ah shirkad la yidhaahdo riyaan oo ka shaqaysa berbera oo wadani ah oo sharci leh oo muddo dheer ka shaqaynaysay oo loo diiday shaqadii baabuurtiina laga gubay shaqadiina loo diiday waxay taasi ku dhacdayna aan la garanayn cid kalena ma ahee waxaanu u haysana oo arrinkaa loo hayaa oo arrinkaa ka dambeeya oo diidan oo aanu arrintaa u haysanaa ninka maayarka ah ninkaa maayarka ahay wuxuu istaawiyey oo u eg yahay nin maamul goboleed qaatay odhan mayno maamul goboleedka dee dowladda la og odhan mayno laakiin isaga ayaa istaawiyo sidaa qaatay waxaanu dowladda u sheegaynaa madaxweynaha u sheegaynaa wasiirada u sheegaynaa maamul dowladda oo maamulka dowladda oo dhan u sheegaynaa sidaasi inay dhacday oo caddaan tahay oo dowladdu og tahay oo waraaqaheedii diiday
إلا محاكولا كيين أي قران وسيردو إلا كي أي قران محاكولا هذا بولسكو إنتي بأنو إنكري ويلا هل كان كالي جايبا كاتاليا مركي سيداتا هاي دي إساقو هالك كوفي لانا إسا يا هالك قادة إسا أساقا كسو شاكين دونا حانو دولة دول شاكينا وعدل إركو قارتينينا دالك إنانا إساسي دانو هاين ودادك دانو هاين وسومالي لماذا دانو هاين inu qof meel iska yeesho arinta waxaan leenahay si dheer oo cod dheer waxaan ku gaarsiinayna dawladda wax laga qabto waxay taasi horseedaysa haday si socotaan la qaban inu nin waliba talaabo khalad iskaga dhaqaqo haday tahay shaqadiid haday tahay gobaldiid haday tahay maxaa ku leeyahay farsamo kale oo khalada aya dhacaysa berbera wala wada leeyahay ma hanbeel qof leeyahay ma hanbeel qol leeyahay maaha ma hanbeel iska bariyayo ما هميل عد وحنان كرتاه انت وبربرك كم ترق ولا هان مركو شركته ان عدن هدي اي كفرنت هاي دي هبقاتو لكن ريان وشركة سومالي لان او دمي او دمي استرانت هاي وحاو كد اريان اي نوانو قرانينا وحانو لان هاي هلا قد دايو دولة دسلال الشيقين عد ايربانو قارسينينا وحانو قارسينينا اريكا اي وحلا قبتو arinka salka inaannu dhaafin tartankiisa in loo xalaaleeyo waraaqda madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidka in la tixgeliyo muwaadinimada in la tixgeliyo dalka nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa in la tixgeliyo ayaan ku baaqaynaa dawladana waxaan leenahay arinka haday ay soo faragelin waxay ku sii socod doontaa meel ka khatarsan oo waxba laga qaban karin oo la kala sheegto dalka iyo talaabada iyo wadada iyo daaqa iyo biyaha iyo ganacsigaba lagu kala sheegtaabay tagi doontaa haddaan wax laga qaban shirkadda la yidhaaha Riyaad ee sharciga leh ee liisanka leh ee muwaadinka ah ee Soomaalilandarka ah ee loo diiday shaqadii ee la yidhi berbera ka shaqayn mayso oo muwaadin maaha oo reeb degaan maaha arrinkaas arrinaan u qaadan karayna maaha mid Soomaaliland dhaqaya maaha mid lagu wada noolaan kara iyo maaha haddii nin waliba meeshu isagu degayay uu sheegto uu raha anigaa leh oo uu raha socon mayso wax kale socon maayaan oo tayda mooyatu kale socon mayso wax Soomaaliland ay ku burburso weeye waxaa lagu kala fogaanaya weeye madaxweynaha ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha amniga taliyaha qaybta berbera bara saabka wayn arrinkaa wax laga qabtaa oo si cad oo sharcigu waafaqsan wax looga qabtaa oo cadaalad wax looga qabtaa magaalada berbera gaadiidkeedii inuu badan ka shaqeynayay dalka wax badan bay gashatay tacab badan baa kaga jira waxaa loo diidan yahay sidan la sheegayo inay ka qayb qaadato ama se ka tartanto gaadiidka ama se tartanka shaqada loo galayo ayaa laga horjoogaa loo diidan yahay sideedaba ganacsigu soo dad istoorkeen u dhigayo waa loo siman yahay waana xalaal waana xor laakiin magaalada berbera waxa baryaha ma ku soo badanaysay sidii daynu arkayna meel la weydna maraakiib shidaal aad taagnayd hamaa shidaal kuna way manaaya waxaana loo diiday in lagu shubo iyadoo dad gaar ah loo daneeyo oo leeyahay ka ganacsadaan ama ha ka macaashaan tan oo kale ayaa iyadana la mid ah shirkadda waxa leeyahay waxaa laga reebayaa tartankii inaa cidin baa arrintaa ka dambeeya oo wax laga saarayaa cid kaloo ku labaho maanta halkan aanu ka eedeynaynaa ma jirto waxaanu leenahay xukuumadda dhexe madaxweynaha cid kastoo ay qusayso hawshaasi degdeg ah ha loo soo farageliyo waxa laga qabto haddii aan wax laga qaban imanka wax laalaa waxaa goday laasacanood dee berbera lamiya goday markuu ninkii aan cindaba amar ka qaadanayn ee madaxweynaha amar ka qaadanayn ee wasiirkii degdegaha amar ka qaadanayn ee kii ganacsiga amar ka qaadanayn waxay noqonaysaa berberina way goday marka meel shaal laga hadlayo baltaan ku dheeda ha laga war helo ha laga fiirsado arrintaa waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u sheegaynaa xukuumadda arrintaa haddii aan wax laga qaban inay xaaladdu sii xumaan doonto waddankuna uu ku socdo xog madow uu ku sii dhici doono cabdinaasir maxamuud jaalagoole oo ka shaqaynayay in badan kambaligiisaasi magaalada berbera kula shaqaynayay magaciisa magaca soomaalilayn magaca muwaadinnimo uu xaq u leeyahay arrintaas ay isugu keentay dareenka berbera ka soo yeeray siiba maayar ragga halkan isugu yimi waxa weeye sumadiisu waxay noqonaysaa
وجرحات سبري أرينكا كل عيك بريجا أليات بالقفلة أفحى كم أو كنول قبل كسنك يحرس أمان أو كنول قبل كتقدر يأفحى كم نولك حريقة نولك حريقة وحلي أفحى كم محل حريقة شا والله إني كين أمان لي لا يقل بير لقوش يا جرق وحقدم عي أيان لا حريقة يا أبو نولك وحنا ولا حريقة إنا إنا عيدين وحنا ركض قمي يا بربرة وحنا آل وحنا هاي شركة دا سيدي هرب اللوجو شو دواتشي هدي كمبلي جا ترتن كيل لجا رأبي أو هرب أنا وحقو تشو ميني إن قالي لقو جبه هالكا أي حقة إن عيدين أنا كتشو مينو إما كان ترتن كيل وكرأبي وحقه ولها ورقد وكسو ساري ولي ديغان متيهيد ديغان كانا ترتمية سيدا وحان اللينا ميد قبطة كمبيريغا ماها ميد مقعيقا قبطة ماها ميد سومال اللين قبطة ماها ميد حكومة دا إنا قد حيسا إيو دستور قبطة ماها واقف هادي كورشيغاين عيدين لحالتو ينقضي دا كده أفريكا وقوين إيه سومال اللين لحالتو ينقضي ميس وحانو قوي من دونا هدو كدين وايو سيدي أرين تاسي نور تابطي إلا قدها اللي سوكو سوكالو قدها اللي سوكو سوكالو أيو درين كاسي نقاط سينا يا عيد باو كامر قادم واي سيدي رقي هورا وحد لك دي مامول قبالي بو شاكت مدح ويني كامر قادم مايو وسيركي كامر قادم مايو شعب كي وود حكومة يو كرفدي ليا بلور ما بلور بدو ساري وانو اقنهاي وحانو كنيري واروان لقو مال سيي واد اسكوي اللوني واد كتشور فشي واد لقا قبانية روحن بالله اينا عدنو اول ما شرقية ما شرفتية ما درق بات سودري شرطي ما انتنا هداد كفريد يا قاس كترتي قوات انت هدين القب ايه بربرة شوكتة على واحد كلا قرن ما يلا هدي ماشي ما بالقبلات كون غطاء دير كاجينا بحيلة كامل قادم ويدي وارجوبي انت بابو جديد شوكتة بيش تلبر لي هاي سيد بس كاسوا الله بقلا ون يقولوا لي انت واحد كتر ايه هدا انت كده واحد لوجا قبل هريتا الشركة ده هي الشركة دي اذا هدا واحد لوجا قبل ولا واحد دارس فليش الشركة ده مش جوجا واحد يعد دونتا طلب ان عد ولا بطلب هذا دونتا قاطه إن عند المشن وحش قرط سياسية ده قربنا إلى عاصمة المشن الله صار نتي بقولات ككل اللي قبتي إن عند ما إسكالة ورير كي يجا إسكالة وحص على يمها قال يقول الجوبي تاي عادي مكوا جيدن تاي قال يقول دي بالجوبي ما أراك خلاص وعد كلا جوبي هذا سكال جوبي بنولان مركا واحد نولان له ورد والله هنا دبلوك هذا القاضي دبلوك هذا القاضي معي كتير سن جرحت سكا قبر كتقدر كوضع دواتي وارنتاس عبشدة أو أن قبيل لو أنين إيه لو أنين أيو ما يركا دقمة بربرة عبد الشكور عدين نكاس أو صدا وضيع شهر بشي أجان لابا قورو هوري شركة داس كمبري قاس إنا كاس وطو هاوشي سلوغ علي إرقدي سلوغ علي إدى بربر واحد هيد قبل سار قور شاكي لو صوت ريتا يولو سهل قمي مرات تو قبر سومال لانا ولا لاقف باكا تالينا ايا او ترادة برا سابقا يات ما تو وسيركا يات بدح وينها يبت كسابة سيقا كا مقع كسورة او متياتر كسورة سوقا تو يسقا كا ما يركا كا الله بجلتو هرو مينان مقلين وحن لانا هاي او هذا الكان لانا هاي عيد كالاكو آنين ما ينو عيد كالاكو آي وكمال لقو ماغم لقدور ما ايو آرين تاس عيد ايقو سيسو او كو كي يهي بدح وينها تبريد سومال لان أو لبك يهي وسيرك أمريكا أو صدق كي يهي وسيرك كوش هشقدا لها يا جديد كه أو ورقة هراس وقري أو أنت بل أمر ديدي أو هوش هسو أي أنت هسو صامر تي وحنا هوش هسيد دك دك وحلاقة قبطو أيام لنا هاي شركة دا لجو حد قد بي لما دبت كوري اللي يري ودن كمت هي دادو أيوم بانو كهاد لنا أيدو أنا أركا قردو أركني أنا قاعد أقول يا شيء أرينك أنا واقع حقو قال سنا كوني لي محبر برو تجي ويدنا ولا حد ويدن صدق قارن هرف فريستان ماير كمجال ذا بربرة أيه النور شيء جن واحد كلا أنا هل كان كوهينا ورقد
dawladdu soo qortay wasiirka gaadiidku soo qoray oo madaxweynuhu ogyo madaxweynuhu ku xigeenku ogyahay oo wax oo dhan aanu halkan ku hayno oo la bara saabada iyo dawladda berbero dhameeyay ogtahay oo la yiri maayirka diiday oo ay ka socon weeyday moodahay kalkii dawladnimada waxayna ugu dambeeyay askariga dreeska sitay iyo waraaqaha shaambada leh hadii waraaqaha shaambada leh la diido waxaad moodaa markaa inaynu inaga isfasirinayno markaa oo waxaad moodaa inuu dawladdiiba inuu gacanteena ku baabiinayno taasina ma wanaagsana waxyaabahan dhacayaan adeeg gaari la gubay qiimihiisa laga hadli maayo sawirka uu bixinayaaba weyn oo waxa weeyaan iyadoo xabadi dhacayso reer isaaqislaynayaaba ay taasoo kale inaga dhexdhicin waxyaabaha noocaasna inay weliba ragga madaxdii ku kacaan ma wanaagsana ninka madaxda ahi dadkoo dhan inuu isku wado wax badan asturo oo dadkaanu kicin oo isagu asturo ayaa uu leeyahay waa halkay soomaalidu kaga maahmaahdo nin reeru weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wuxuu og yahay uma sheego waayo wax badan inay qariyaan ninku markuu madax yahay ayaa loo baahan yahay iminkana halkan waxaad moodaa dee ragga laga cabanaya waa raggii waddanka maamulayay markaa waxaan leeyahay marka warqadaana bala akhridaan ciddii ay khusaysay iyo dawladda aynu dee arrinkaa degdeg waxa looga qabto. Fahmi Kaysa Xirsi, Bulsha TV, Burco.